السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنتي وعن أول نقصان داوض يالكسر دوادا برنامج كي عيارها برنامج كان أضغى براتين إن أتقلاص عطان تلفزيون جمهورية جيبوتي قارهانا شان كلاباد سيدي نوع عدد هيدنا برنامج كان واحد كو قادر لقنا وهوري الكقران إيدل كان جمهورية جيبوتي يقود هم بعيارها كلا إيكاقب سوما دلك هذا با هبين كان عاوة برنامج كان واحد كقادر لقنا وقعد لقنا يرادا يكرلسان حافد حيابلي إيكو عيارتا سينسس هذا با dhalinyaradaasi habeenkan caawa waxaan iska waydiinayno waa goormay soo koreen horyaalka goormay badan horyaalka qaranka koowaada goormay sahlan iyagu sanasasta oo iyadu ay u noqoto sponsor arrimaha iyo arrimo kale oo doorayaan habeenkan caawa isku la qaada dhigayna marti sharafka habeenkan caawa barnaamijka gala qayb qaadanaya waxa ay kala yihiin waa maxamed cilmi oo isagu dhinaca midigtayga fadhiya ahna gudoomiyaha kooxdaasi xayaablay ee ku ciyaarta sanasas gees kale bidix waxa ay ga fadhiya waa guuleed cumar oo isagu tababaraha kooxdaasi xafada xayaablay ee ku ciyaarta sanasasta wadaba isku geeyo habeenkan caawa waxaan si aad ugu qadaa dhigayna oo isdul taageyna waa kooxdaasi ka dhisan xafada xayaablay anagoo marnaba ilaaweyn horyaalka qaran ee dalkeena jamhuuriyadda jabuuti oo ciyaar xiisa leh ka dhaceen haddii tahay gobolka cali sabiix iyo haddii ay tahay garoonka weyn ee istaad guuleedba oo isagu maraya wareegiisii afraad isagu maraya horyaalkaasi balse marka hore aan ku soo dhaweeyo madasha habeenkan caawa maxamed cilmi oo gudoomiyaha kooxdaasi xayaablay sanasas maxamed waxaan ku leenahay barnaamijka muddo hore ayaa isku keen dambaysa inaan madashan oo kale aan ku kulanno waqti ilaa 2 sano laga soo wareegay ayaan filayaa inay noqonayso balse marka hore waxaan ku leenahay ku soo dhawo habeenkan caawa barnaamijka bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat waan dhowahay maxamed gees kale coach guuleed cumar kulle waxaa tahay guuleed cumar coach muddo soo waday kooxdaasi xayaablay sanasas xafada xayaablay ay ka dhisan tahay kooxdaasi ama laga soo aasaasay waa aasaaskeygii ahaa maanta waan ogsoonahay kooxdu halka ay joogto waxaan ku leenahay adigana kulle habeenkan caawa anagu si aad iskula qaada dhigi doona ku soo dhawo barnaamijka ayaan ku leenahay bismillaahi raxmaani raxiim waan dhowya maxamed dhowyaasha haddii aan isku soo jalleeco gudoomiye kooxdan dhalinyarada ee xayaablay taariikh ahaan haddii aan xoogaa dib u noqono dhalintaasi waxaad ku nagid yihiin ayaan filayaa horyaalka qaran sanadka saddexaad ayaad ku nagid yihiin oo aad joogtaan ku nagaashaa saddexdaa sannadood waxaa door ka ciyaara sponsorka ayaa la odhan karayaa annagoo ogsoon kooxaha horyaalka heerka labaada ka soo kaca in ay haba yaraatee aanay ku nagaan laakiin sanadkii ugu horreysay aad soo korteen waxaad muujiseen karti ayaad muujiseen in aad ku nagaatiin horyaalka heerka koowaada tiwaynay dhacday oo aad ku nagaateen horyaalka heerka koowaad oo waad adkaysateen sanadihii ka dambeeyey sanadkii ka dambeeyey inigoo la lagdamaya kooxda sponsor ayaad u hesheen oo sanasas ayaad u hesheen bal ka waran halkii aad ka soo jaanqaadeen taariikhda adigoo jalleecaya xasuus hore adigoo jalleecaya gudoomiye xoogaa bal waxaan ma nooga taataaban kartaa بسم الله الرحمن الرحيم مرت بشده ريتك ريح يا بلي مع سلامه يا ما حد الهي بالي يو مدحوينينا دركا الحاج اسماعيل عمر قلي او نوغو باقي هيد سبونسور كاسي ان بن اد ان وقت بدن ان سوغني هيد ان دونني عند ذلك يينا مارتي ان موجني هيد حوين سندوي وغوريسي برومي ديفيزيون سوف اونلي هادو شامبيون هاكا جوبوتي بما حكو صبرنا هي 2016 وحكو ترازيام ديفيزيون ما كصبلونا هي وقدوميها فيدراسيون غا مارتي سليمان حسن وبري ونوغو باغا هي ما دادالك انت هاليك حركاسنا قايب وين بكلية يسنا وندادالي هي يو حافد ديني حيابلي مسؤولتي جانا حسيت يادي إلي لوكوغو محمد بوح روبلي يا سنة دادال وين بو 50% دادال كا إكيب كما تحركا جوغو بولي يهي حركي وان كسو قدمي لابدو يكون يليحو تمانكي يتطبيع تمانكي ترازي نيفيزون وعيارني تطبيع تمانكي يسيدي تمانكي دي ما وصو قدمي دي ديجي مركان عيارني سيدي دي تمانكي سقالي تمانكي نبرومي دي بزون وصوفوني أناكو deedeegii aan ka sii bilaabay dabeecadiisii inaan sponsor ekiibka haddii uu da u koro sidaan uga sii bixi lahayn walaal alxamdulilah abaab kasta waan garaxnahayd
waqtigaahan ee dimidisid wax ababka ugu horeeyay naga furay wasiirka ee economyga ee finance-ka Ilyas Masuud Waali oo no maratay baaqi inuu ugu jawaabay oo garabna siiyay oo prime de marche iyo maratay wixii diplomo ay naga bixiray oo dhabarka na saartay ahayd tii anako ciyaarna ficil ciyaarna iyo magacii xaafada anako muujidana xamagacii xaafada xayabli aan muujirno kooxda quray balbala ka dhisan ee horyaal ku gurisay oo marka soob ka tarama 18% waxa hayd reex xayabli bi markastan waxaan ku dadalnaa balbala inaan maratay jawrada ayna hadii aan xayabli ka weyno inaan balbala dhaafin sidii baan hoggaanka ciyaalkii maaragtay jawaarada iyo mas-uuladii kooxkuna markaa way la bilaabay ahayd oo sabab buu nasana ahaa oo dhexda xudhay riyaa sidaan halkaas sare ku gaari lahayn inaan halkan ka bilaabnaa qodob baan dhiganay qodobkii alxamdulillaah inaan maatiya ekipa ku xajinay ahayd maatiya waan wadaafnaa ahayd oo ekipa buu waa weyn ayaa marjeenay ahayd ba ayaa tunay ahayd season plus baan gaarnay anagoo waqtigii shampiyonaadka ku ciyaarayna ayaan baaq madaxweynaha u diranay madaxweynahana baaqiisi inuu naga soo jawaabay anagoo tii dhammaynba oo tii dhammaadkii ku jirna ayuu tii kale ayaan iga timiday xaflad weyn baan waanagii kusoo dhaweynay oo waad joogteen bay ahayd tiina markay alxamdulillah si fiixan baa noogu dhacday heshiis baan wada galnay dee sponsorku bilowga markay meel ugu horeyso sponsoringu aqabada yar yar baa iska jiru oo inta da isku dhawaareysiin sponsorka isbax fahmaysiin aduu si fiican bay gabadhu noo soo qaabishay deeqa axmed rooble gudoomiyaha sanasesta kolley waa waajib oo dannimo oo saaran dhalinyarada xafadooyintaasi xayabley waa xaafad kamida xaafadahaasi balbala kamida waa xaafad dhalinyaro ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhaqdhaq ahaanna iyadu tayahan aada u sareysa kolley haddii adee sanasas dhabarka saaratay maantana halka joogta waan arkaynaa sanasas dadaalkaygina way muuqataa oo wanaga kulahaa haddii sponsor uuna jirin amba sanasastaasi maanta gacanta nagu haynin dee goobtaasi maad joogteen waan arkaynaa kooxihii sanadkii hore horyaalka heerka koowaad usoo gudbay halkii unbay ku noqdeen halka ugiinbay ka dhaadhacan maanta kuwa joogana ee soo kala dhalinyarada maanta soo kartay bla sponsorka hadday tahay dhalinyarada yarta barwaaqo hadday tahay iyo dhalinyarada kale nuuriye ee karsin hadday tahayna labaduba halkoogii ayay ka muuqdaan waan arkaynaa in ay la leecayaan ama la daala dhacayaan sponsor la-aan coach guuleed cumar ku dhawaad imise sano ayaad gacanta ku haysaa oo tababare u tahay kooxdaasi xaafadda xayaabley matan iyo xilligii la bilaabayba mise dhexda ayaad kaga soo biirtay balumada adigoo wax uga iftiiminay bismillaahi raxmaani raxiim anigu waxaan kusoo biiray markay sanadkii ugu horreeyay soo fuleen deaga waxaa tanarkii maanteenay ekibka kuwa kasoo fuulay doodo oo inde deaan weliba sponsoraysan saddexdaa sanadood ay imika joogaan anubaa la jooga situation iyo hawlo kasta ay maraan anu bala mara hawl walibana dee way kulle kubad waxoogayan hawl walibanaan dee meel sare gaarsiino waa dadaalka sponsor ilaa anaka yaa insha allah dee meel sare inaan gaarsiina rajeynina insha allah aada baan haddaba kugu mahadnaqayaa balse daawadayaal bal xoogaa ishaan ku qabano dhalinyarada kasoo jeeda xaafadaasi xayaable ee ku ciyaarta sns iyo qaabkay horyaalka isugu diyaariyaan iyo tababarada qaabka u sameeyaan dhalinyaradaasi bal waa kan daawadayaal xo ka warrameysa dhalinyartaas oo isdiyaarinaysa ee daawadayaal la socod wanaagsan kooxdan dhalinyarada ay kasoo jeeda xaafadweynta xayaabley ayaa iyadu ah dhalinyaro la aasaasay 2016 iyagoo horyaalka heerka saddexaada kubaddooda kasoo bilaabay dhallinyaradan ayaa ahayd higsigoogu maalintii la bilaabayey in ay sidii ay horyaalka heerka koowaada ay uga qayb qaadan lahaayeen xaafadda xayaabley ayaa gebi ahaanba ay ka jiraan ururka la yidhaahdo asociation spor oo iyadu ka dhisan xaafaddaasi xayaabley gebi ahaanna isgarab taagay asaaskii kooxdaasi da'da yar leh aad wada arkaysaan dhallinyaradan ayaa iyadu dhallinyaro imika ahaan ka qayb qaadato horyaalka heerka koowaada iyagoo imika ahaan jooga horyaalka heerka koowaada saddex sannadood ku nagaaday dhallinyaradan horey wax sponsora umaysan lahayn iyagoo sannadii ugu horreysay ku ciyaaray bilaa sponsor kuna joogay ama ku nagaaday horyaalka qaran ee heerka koowaada balse iyadoo lagleg damayaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda xaafaddaasi xayaabley ee soo aasaasay ama ururkaasi dhallinyarada ayaa iyagu dhallinyaradaasi ay u helaan sponsorka dhinaca sns
SNSS ayaa iyadu maalgelisay dhalinyaradaasi horyaalka heerka koowaad ee ciyaara ee ku loolama horyaalka qaran ee dalkeenan Jamhuuriyadda Djibouti ee kubadda cagta. Sida ay doontaba ahaatee ururkan dhalinyarada ee ka dhisan xaafadda Xayaablay ayaa iyagu dhalinyaro gabi ahaanba isku xidhana iyagoo taakuleynaya dhalinyarada xaafad weyntaasi Xayaablay eegayana wixii ciyaaraha ay u baahan yihiin dhalinyaradaasi. Dhalinyaradan ayaa ah dhalinyaro ku tababushaysanaysa sidii horyaalka heerka koowaad ee sanadka 2020-2021 kaalin fiican ay ka soo gali lahaayeen. Walow sanadkii aan soo dhaafnay dhalinyaradaasi xaafadda Xayaablay horyaalka heerka koowaad ay ka qayb qaata ay la kulmeen natiijooyin aad u daran, iyaga oo ku badhawaadeba in ay sanadkii hore horyaalka heerka labaad ay u dhaadhacaan. Balse sanadkan oo horyaalku u marayo imikaan 2020-2021 wareegiisii shanaad uu ku dhow yahay ayaa dhalinyaradaasi ay guulo kala gadiseen ay gaadheen. Wadaba isku gooyo dhalinta ka dhisan xaafadda Xayaablay ayaa tababaradooda gaala bixisa garoonka weyn ee Ruwafaad iyo garoomada kale ee caasimadda. Balse maran kula kulana dhalinyaradaasi garoonka weyn ee isagu ku yaala xaafad weynta Balbala ee Boqor Fahad isagu la magac baxay ayaa ahayd mid ay si qurux badan dhalinyaradaasi tababarkooga u gaala bixinayaan, iyagoo tababaruhu u yahay nin dhalinyaro ah oo isagu la soo jaanqaaday waqtigii kooxdaasi la aasaasay 2016. Dadaba isku geeyo dhalinyaradan ayaa higsigoogu yahay sidii horyaalka qaran ay u hanan lahaayeen iyo weliba sidii koobka koobda Djiboutiga loo yaqaan u hanan lahaayeen ay noogu jilib dhigi lahaayeen kooxaha waaweyn ee horyaalka heerka koowaad ka ciyaara. Dhalinyarada iyadu dhalinyaradaasi xaafad weynta Xayaablay ka socda ay ku ciyaarta SNSS ayaa iyagu gabi ahaanba u badan dhalinta ka soo jeeda xaafadaasi Balbala, gaar ahaan Xayaablay. Balse dhalinyaradaasi waxaa kolaygu kula jira ciyaartoyaal ajaaniba oo ay ka soo iibsadeen qaaradaasi Afrika. Sida u caadada aba, horyaalka qaran ee dalkeenan ayay ka qayb qaataan ciyaartoyaal badan oo ajaaniba oo iyagu qaarada Afrika kala socda iyo weliba kuwa u dhashay qaarada Afrika, balse iyagu waa ciyaartoyaal caalami ah sida ciyaartoyga Alexander Song oo kale oo u ciyaara kooxda Carta Solar Todoba, iyo weliba ciyaartoyga Danny oo isagu Danny Ashley oo u ciyaara kooxda Carta Solar difaacan uga ciyaara. Haddaba dhalinyaradan ayaa sida ku tababushaysanayaan ama ay ku dadaalayaan iyago oo dhalinyaradaasi aad u dadaalaya rajaynayaan sidii horyaalka ay kaalin fiican uga soo gali lahaayeen tababaradooda waqti kasta iyagu gaala bixiya garoonkaasi Boqor Fahad. Kuma salaysno oo qura dhalinyaradaasi tababaradoodu kuma salaysno oo qura haatay dhalinyarada xaafadda Xayaablay ka jirta ama ururkaasi ciyaaraha ee xaafadda Xayaablay ka jira kubadda dhinaca innamada oo keliya, balse waxa barbar socota kubadda dhinaca haweenka oo iyagu ka qayb qaataan horyaalka heerka koowaad ee kubadda dhinaca haweenka ee dalkeenan Jamhuuriyadda Djibouti. Dhalinyarada haweenka ayaa iyagu ku tababushaysanaya sidii ayagu u barbar joogsan lahaayeen ama ula jaanqaadi lahaayeen kooxaha waaweyn. Iyagu dhinaca haweenka ee ka mid yihiin kooxda Faad oo iyadu horyaalka inta u badan ee dhinaca haweenka iyadu ku guuleysatay, iyo weliba sidoo kale kooxda Ilaalada Jamhuuriga oo iyadu gabdho Atafa ay u ciyaaraan horyaalka heerka koowaad. Waxaanad moodaa horyaalka heerka koowaad inay ku loolamayaan oo kali haatay gabdhaha ka socda iyagu ciidamada qalabka sida ee Faad iyo weliba Ilaalada Jamhuuriga, balse waxa iyo sidoo kale EG Kartekad dhalinyaradaas iyagu sida aadka u ciyaara. Haddaba gabdhahaasi ka socda xaafad weynta Xayaablay oo ay daba joogaan ururka dhalinta xaafadda Xayaablay ee dhinaca ciyaaraha ayaa iyagu ku tababushaysanaya iyaga laftoodu sida ay ula jaanqaadi lahaayeen kooxahaasi waaweyn, higsigooguna yahay sidii marna ay u hanan lahaayeen horyaalka dhinaca haweenka ee dalkeenan Jamhuuriyadda Djibouti. Gabi ahaanba dhalinyaradaasi ka soo jeeda xaafadda Xayaablay ayaa iyagu waa dhalinyaro si aad isugu duuban, rajaynayana sidii ciyaaraha dhinaca xaafaddaasi Xayaablay iyagoo weliba gabi ahaanba matalaya xaafad weyntaasi Balbala sidii ay u higsan lahaayeen horumarka dhinaca kubadda ee dalkeenan Jamhuuriyadda Djibouti, iyagoo higsanaya horumarka dhinaca kubadda cagta ee dalkeenan Jamhuuriyadda Djibouti, rajaynayana sidii ay u horumarin lahaayeen kubadda dhinaca cagta ee haweenka ee iyagoo dhalinyaradaasi xaafadda Xayaablay iyo weliba ta innamada ee iyagu ciyaara horyaalka heerka koowaad. Gees kale isla halkaasi dhalinyaradaasi in waxaan wareysi kaga soo qaadnay goobtaas ee tababarka ay gaalaan bixinay dhalinyaradaasi xaafadda Xayaablay ee ku ciyaarta SNSS ku ciyaarta. Waa kan mar kale iyo wareysiyadii aan inigu talagalnay daawadayaale la socod wanaagsan. Waan turmoon anigoo sameynayna caawa Landia, waa aniga oo Sacad Muuse Dirira ka mid ah dhalinyarada ekiibka Xayaablay SNSS ku ciyaarta ee Burima Dizonga ka mid ah. Waxaan rajaynayna insha Allah sanadka maanta dee waa adiga arkeed dishoo banaaga Djibouti aad buu adag yahay, waa la saystaa. Captain Junior deja Ampola kala horeeya, classmate-na waa ka Katrin ma joognaayo, waxa isla joognaa Trasimka plus Trasimka isla joognaa Bulista oo Go Village baan kala horeenaa. Inkastoo sanadkii dhibeed ee nagu yar adkeed shoon banaaga Djibouti oo maaragtay xagga dambe ayaan ku rajaynayna koofmoogii baan soo qabanayahay. Maanta insha Allah waxaan rajaynayna inaad
meelaha ay kibadu weyn joogsan jireen inaan joogsano yaan rajaynaynaa insha Allah hadii la helaado waa kaas de ekibkiina tumaka ciyaaraya maanta si kasta inkastoo la sheegay de ekibadu de juura waaweyn ay soo iibsadeen sida carta soler oo kale de anagu de waxaas maaragtay waxaan joojinayo amana hor joogsanaya maaha waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah la daatano maaragtay xagga joogsadeen inaan la joogsano anaguna insha Allah sanadkan waxaan rajaynaynaa insha Allah hadii la helaado inaan maaragtay de champion ila 2000 plus ka inaan aan joogsano rajaynaynaa insha Allah السلام عليكم ورحمة الله. محمد رولي محمد وحنو عيارة أفدوين تحيابلي سنرست تنقو عيارنا وحنو عيارة بوستة أنفسيفة عيارة نيورويت كحيابلي من يهي والله دي سنة دهورة دي شعبنا دي ونضاعت كا لكن سنة تنمانتا وحنو كجنة دي كلاسمو دا ان تراس يمي كجنة أنا جيو حسكو هاي سنة تراس يمي كيمي كا بوليس ناسونال كا والله دي إنكستو دي شعبنا دي ما دي سيدي سنة دهورة ندوهين ودمانت سند المانت جورا رجينينو والله دمانت أجيب دقينا ده كلامه ده دايما كعرض الصلاة سويف ست جورا ده وين وحن دكور رجينين هذا مانت هنا نجيب دينا والله ده حيابلي نمانت ده وحن رجينا يا داني جو أنا جهان مانت إن مر في عمل رجينا يا إما كان ده مانت لندي تاون تربو ما خو عياره إنه بغرفات وحن رجينين هذا مانت شعبنا ده وحن رجينين إنه نقولنا ديزم بريمير بنكون رجينين إنه مانت نقولنا aan dhaxay afad weyn dhaxay bal imid ciidda saro qaadno saaban ku rajinayna assalaamu alaykum magacaygu ah musafa bucul wabara oo toobaraha toobar ku xiginta xafada dhaxayblay on trainer ajoon loo yaqaano maanta sanadkii hore saan ahayn maanta 100% aad maan doona ciyaaruhuna aan joortooyna joorar jidina ku soo darnay kooxdan ku soo biirnay etranger jidina ku soo dhex darnay kooxdan maanta aad bay u dhisan tahay meel waliba ka dhisan tahay had ana haga fiisig haga fiisig iyo hag ana tactic iyo meel waliba ka dhisan tahay xitaa maxaadanay dhinaca sponsorku aad buu fiican yahay ana brizonga ekibka xabada xeebliba ku dadaalay inuu dhalinto ay aad wax u heesho oo isku soo dabariday taana asaga uu mahad celinayna maanta waxaan rajaynaynaa ama vn fiisogan wuxuu yahay meel dheer maanta inaan gaarno ama shan toogoras inaan ku jirno saddexda horeysa ilaa aan ku dagaaltano nabadda shampiyona noqono maanta ayaan ku hanweynahay maadaama nahay tababarayaasha ay xaafadda xayabli saan warajinna maanta inay dadaalkaygu aad inuu khasaar ma jecelnaho waxaan jecelnaha ekiib kasoo nagu horyimaada inaan maanta la dagaaltano oon iska dhicno kubaddu maanta waa la wada ciyaaraa waa la wada yaqaanaa waxaan jecelnaha laakiin sina maanta meel fiican garno hadduu ila dhado ammaanada hayno magacaygu waa qaasim waaberi axmed waxaan aadarkay simoas futbol feminiangi xayaablay xaafad weynta xayaablay waa ka deyaangooga brumen difisiongooga deyaan maxaan bilownay adigu futbol femininka 2018-2019 ilaa imika way socotaa wallaahi deyaan kastoo aan sponsorka iska suiveyno deyaanga brisidangeennuna waa sahal maxaan iska suiveynaa dee sponsor ma hayno faad iyo sidaad u garanaysiin jaarta ayaa haya sponsor fiican wallaahi maxaan ku jirnaa STM plus maanta de intaa waan dadaalaynaa waa akiibaan isku keenay waa gabdhahan sidaad u arkaysiin waan dadaalaynaa dadaalkana waa xoojinaynaa sidaa loo ologsoon yahay waxaan ahay gabdhihii toobarahoogii dee rajo weyn baa qabnaa xaafad weynta xayaablay gabdhahan rajo weyn baa ka qabnaa inay aan tan dadaalkan sii xoojino oo guul ka keeno maanta la tartanno faad iyo jeerta brizonga inana halkan baa ka salaamaynaa maxamed cilmi faarax waan iska suufeynaynaa isagoo deyaanga u hayo deyaangu maanta maxay ku jiraan troisiem plaska waana daba joognaa anaku waana taageersannahay anakuna setiem plas baan ku jirnaa insha allah waan ka sii xoojinaynaa dadaalka intaa magacaygo juweeriye maxamed rooble wallaahi waa kaa guulba rajaynaynaa inkastay aaleygii una dhaafay haddana raduurka imika waxaan rajaynaynaa intaan ekiibada adag faad oo kale inaan iska dhabno oon dee teeraanka kusoo dhigno wixii taalkeena waxaan salaamayaa oo kale waxaan mahad u naqayaa kooshashkeena brisidangayaasheennagana garab jooga mar kastaba heliyaho nala jooga ayaan u mahad naqayaa annaguna dee tacabkooga ma khasaarinayne ee meesha waxaan keenaynaa teeraanka guushiide taageerayaasha xalabinayna waxaan odhanaynaa waa mahadsantiinaad intaan nagu taageeraysiin mar kastana eliyaho nala garab jooga annaguna sii taalkeena waan keenaynaa waana ku tala jirnaa maantahaan inaan la ficiltimno faad oo kale sidoo kale daawadayaal xaafadda dhalinyaradaasi ku ciyaarta ama ka soo jeeda xaafadda xayaablay ee ku ciyaarta SNSS waxay ka mid tahay kooxdaasi kooxaha iyagu
xaruma gaar ah iyagu leh kooxaha sida aadka ama kooxaha farakotiriska ee xaruma gaar oo loogu haagale ayay kooxdaasi ka mid tahay xaruntaas oo ku taala xaafadweyntaasi xayaablay ku taala bal haddaba xog gaar oo iyadu ka warramaysa xaruntaasi ay leeyihiin dhalinyaradaasi xaafadda xayaablay oo isboorka lagadisan isugu jira daawadayaal xoogaa ishaan ku qabanno ee daawadayaal la socod wanaagsan waa xarunta ururka dhalinyarada ku bahoobay alliance sportif ee ku yaala xaafad weynta xayaablay xaruntan ayaa ahayd xarun astaan u ah dhalinyarada ku nool xaafaddaasi xayaablay dhinaca kastaba ha ahaatee haddii ay tahay dhinaca ciyaaraha iyo weliba dhinaca dhaqanka iyo weliba dhinaca wacyigelinta dhallinyarada xaafadaasi xayaablay xaafadda xayaablay ayaa ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn caasimadda jamhuuriyadda jabuuti kana tirsan xaafadweynta belbela haddaba dhallinyaradaasi ku bahoobay ayaa ah dhalintaasi alliance sportif ayuu madax ka yahay maxamed cilmi oo isagu nin dhallinyaro ah si aadana u gudoomiya ururkaasi dhallinyarada ee ka dhisan xaafadaasi xayaablay sidaan horeba inii soo sheegay halkaasi xaruntaasi waxaa ku kulma kooxda ka dhisan xaafadda xayaablay iyadu sidata magaca senases haddii ay tahay dhinaca kubadda haweenka ee xaafadweyntaasi xayaablay iyo weliba dhinaca inamada oo iyagu horyaalka heerka koowaada ciyaara kuna kulmana xaruntaasi waxaana isku weydiiya kuna qaata shirarkooga iyo weliba ciyaaraha ay ciyaareen dib halkaasi ugu daawada sidoo kale halkaasi waxaa ka socota xaruntan aad wada arkaysaanba in wacyigelin dhalinta xaafadaasi iyaga loogu sameeyo taasoy kula kulmaan mas-uuliyiinta xukuumadda dalkeenan jamhuuriyadda jabuuti ay kula kulmaan nuucyadooda kala gadisan dhallinyarada xaafadweyntaasi xayaablay goobtaasna waa goob lagaga dhagaysto dhallinta baahideeda kala gadisan taasoy mas-uuliyiinta xukuumaddu iyadu oo markaasi halkaasi ku booqato dhallinta xaafadda xayaablay hadba wakhtigii la joogaba xaafadda xayaablay waxay ka mid tahay xaafadaha ugu baaxadda weyn ee xaafadweynta belbela dhinaca dhallinyarada iyo dhaqdhaqaaqa iyo iskugudubka marka aan egnaba haddaba xaruntan ayaa xarun ay si aada dhallintaasi ugu kulmaan kuna falanqeeyaan ama ay ku sheekaystaan ay waxay isaga weydiiyaan arrimahooga gaarka haddii ay tahay dhinaca ciyaaraha iyo dhinaca dhaqanka iyo weliba dhinaca waxbarashada iyo dhinaca wacyigelinta sidaad wada arkaysaan waa mas-uuliyiinta iyagoo ka kala socday xaafadweynta belbela wasiirada xukuumadda ka tirsan iyo weliba mas-uuliyiinta kale haddaba daawadayaal xogtaasi haddii aan inta aan kaga imano ka warramaysay xaruntaasi gaarka ee xaafadaasi in xayaablay ee ku ciyaartaa dhallinyaradaasi magaca senases ku ciyaara haddii aan intaa kaga imano maadaama guddoomiyuhu halkani inoo joogo guddoomiye maxamed cilmi kooxaha xarumaha leh marka koorarka laga yimaado kooxaha kale xarun loogu hagaago waxaa ka mid a kooxda diqal oon wada garanayno oo mar hore maxayday samaysatay goob loogu hagaago xarun gaara oo magacoogii diqil ku yaalo oo loogu hago ay rimowga ku dhammaystaan waxaan filayaa markaa diqil laga yimaado inagu waxaa tihiin kooxda labaad inaguna iyaguna xarun leh kuna leh xaafadweyntaasi ama kaartigaasi kooxdu ay ka dhisan tahay kule xarunta kule xaruntaas maxaa inagu dhaliyay xaruntaas inaad samaysaan maxaase sidee baase xaruntaas u samayseen maxamed ow horta maaragtay xaruntan emeka maaha waxaan bilownay anagoo shampiyona jabuuti baa kusoo biirin waan iska sii lahayn maaragtay maqsin yar baan lahaan jirnay marka awoodeenidee intaa maqsin yarnimba itaalkii u dhaqaaqaa oo markii ugu horreysay aan kusoo ambitayna ahayd weliba brisan federationga aan tusnay ahayd oo la yaabay kooxo maaragtay kooxo waaweyn shampiyonaaga ciyaara iyo anakiyo shampiyonaaba soo gelino oo meelna leh oo dadaalayana dadna leh wax kastana haysta noo dhan yihiin markuu arkay farxad buu habeennimada nagu siiye ahayd oo waad heshiinba nagayra ahayd halkii markaan soo bilownay maadaama de kolba intii aan soo weynaarina unba xaruntiinu ina noo sii weynaaraysay markii aan premier division aan soo gaarnayna xarun weyn baan kareysan anagoo weli sponsor aan haysan ayuu wasiirka ilyas nala dadaalay ahayd oo isaga naga bixi jiray markii sponsorku helnana tii baan ka gudumo ku kaloo kasii weyn baan ayaan galnaa imika maasha allah alxamdulilah oo si fiican maaragtay meel weyn oo birootiga maaragtay lagu shaqeeyaba ayaan lenahay dakhal de markii mar dhaweyda macalaha federationku sanadii horena ay noo yimideen bay ahayd oo nasoo jeerteen xarumaha eegayeen waxay anakiyo dakhil ba iyay nasiiyeen ba ahaan u hambeliyeen bay ahayd oo dakhil iyakuna waan arkay xaruntooda oo xarun fiican bay leeyihiin iyakuna wallaahi ekiibada kalena waxaan ku dhiirigelin lahaa inay goobaha noocaa oo kale maaragtay samaystaan goobaha noocaa waxay taraysaa isku imaasho
مسوى حرون قصة ليسن حق وعي جلنتي أدلني يرد إكارتيجا إن حق كلا دقنك ما يحق كلا وحبر الشدة ما يحق كلا إن عيارها هوينك أو كلا إن هاندبول هذا النقطة باسكت هذا النقطة أجندها وحيابها نيجو جرا قصة ليسن قاب تاسي محيطها حرون تاسي وحويان بلوجي وحيان جرتي حرون كبد كيف كواحدة قرأونا مادام ما قعوينا سيدنو سوسيسون سبورتيف حيابلي سيدنو وان بالارني وحن قدرني اجندها وحن قدرني هيد حبلو يو مواد 17 مواد 15 يو كوبدي كارتيجا ان انا كم مارينو مادام ماشي سبورون ان تهي ان ان بالارسنو وخي اسكو يرين وخي حافدينا لقما كرنا ان لقبنو اي وحي جلين دنيتا هدي تهي هدي اي دنيتا اش حمدا لغا سو قبريو وخيابها او دنبن اي كم تهي لا مي كلا ليدهينا لامي هي فوتبول كا لامي هي سبورت كي كله بحكي كله يعني كله صار صارني. ما تسند محمد إيدا وضيال كل دلني يردو ولا دبرته ومضى وأنا مدلقة ومرمانة دلني يردا مركز تا إلا جوره يو كرتيج دون طبعا النقطة وحنو كان بليان دلني يردا سي حافظ حيا بليك جرا يو أساس أسوسياسيون كاسي سبورت كا حافظ حيا بليك جرا يقول لجان قاضي حتى هوريال كهير كوكواد هم بلي أيام كلان هاي قاب كود داليان دلني يردا سي كرتيج أما حافظ أي كسو جدان بهم بلي أيام كلان هاي وأنا مد مدن إن دلني يردا حافظها كلا أما كرتيج كلا أدلكو أي كود ديدان وكود شعبون أنجليعو حقا يو جولد عمر قولد عمر مادام أتاي توبرة هريالكو صنّت كان وجهك الأيولية هريال الذي صنّت كورن وكادجيه قال أنت عاد فردان ونكسون هاي مكان ووريج سي أفراد وحن مرة نفرك ما قد نولي وحدمن أيام في ليا لح وريجين ودمين هنا أيام في ليا إن مادام طبعاً كوحدة هريالك أي كل والله مان إن شن وريج أنا راح ذي مادام أي بل أركتي هان كوسا ليسن مع أديك هان هريال كسنات كان سيدي بعدو أركتي هريال كسنات كان بسم الله الرحمن الرحيم محمد هذا هذا الكلام سنات كان شوبيانا حالا وران كريا وترسيري حيا لي لما كلا بحسن أرتو ولا سوى لها يا إلا أوبت كاري مكا شوبيانا كسوف لي ديدي كسوف لي رجع بعد نغنينه يكون واح سكور ولا قبض يصير يكون هورانين معها وأدقية إكيب ولا من دم دم ولا بس كده سو هذه تهاي محلها جوار ستوري ولا هذه تهاي بجانك كاليتيجا لجبتي وإكيب ولا بعد بدو سيمك إن سنة كان اللي جاهن كحياة بليهن محل نقول عصب ومحد يكسن لسان واحد مدا سنة كهرب إن هريالكو آدي نقاط كابل إن قدر يمجي إن عيارتويال أجانب إن عيارين لكن عيارتويال أجانب كقار كود للاها يعني بوستي اللغة بحنا ميبوحن إن كل تاسي وميت قصة ليسان أراكتيدا كوتشكا إيو قدوميها قصة ليسان إن لكن موحباتك بديشن عيارتويال دي مع عيارتويال كلو جديد آيات سوق قدتين وطويب ستين وصنة كان أتقوها ولقا ليسان بحوين سنة كورة يكيبكو مكا إترنجيال راهو labaan bakade wixii kala odan insha Allah waan bedelay ee dareerta Djibouti boqolkiiba 80 ee magaciyalka waan bedelay jaan yar oo tare active ayaan soo runay wallahi da sifaan baan bilaawna shabanaaga ma sanad koor aad buu nagu adka shabanaagu ma ta laakiin waniga dagaaltamayna waxaan adib baan premier inta in ka badan inaad shanta maasha leega wuxuu shabanaagu waa sagaal ka maasha ugu horeeya حقا إيش دكتور بعد تمتينين إيش رتوكا وحويان يترنجي جيان بدلينا ما تا هالبولو حوا جارديان ما تترنجي كوش عيارنا وحنا وملان سامك الله يقو سقى تمك يكيب عيار يكيب كلاتي بلو شاب جيس حبيت كلاتي بيا نقدر شاف فرتا ماشي لا يمك هل بيو كلي نقدر هل بيو ما نقدر شيء مركز مركز وح الأجا يا هديته وحق جارديان كي حق دفاع كيف يعني الله بدا الله بدا ما توان دسني حق هورنا waadu nagama yaro oo mar hadii aan maash wala baad aan badin wax garta dadii labaad oo biiman dhalin goolal baan dhalinay waxa weeyaan ma dadal ziyada waan gelinay kibka hadaan nahay madaxda saraadeed tahay haday anaga tahay staff technique aadan nahay dhalinyartuna ma tuu soo jeeda oo
way bislaadeen hadii hayaabli oo dhana markay daba joogsatay ciyaalkii marka sponsor ah sponsor ah supporter ahna waxaan nahay qolada ugu fiican in aad baan kugu mahadnaqayaa in guulad Umar in hadii aan ka imaado guulad Maxamed adigoo ah gudoomiyihii kooxdan ama dhalintaasi xafada hayaabli ka dhisan ee sanad isku ciyaareysa heegsigaagu muxuu yahay in horyaalka inaad qaadaa ma kubda Jabuutiga inaad qaadaa mayama inaad horyaalka iyo kubkaba isku darsato ayaad rabtaa oo aad ciyaarto hadday noqoto ciyaarihii carabta mustaqbalka soo socda iyo ciyaaraha sekafada loo yaqaano heegsigaagu ka Maxamed ahaan maadaama aad tahay gudoomiyihii kooxdaas muxuu yahay ma socotaase dariiqaygii Maxamed Maxamedo deegaanka waxaan ku jirnaa 3 sano saddex sanona maanta ma yarana ma oran karayo mana badnana sanadii ugu horreysay waxay ahayd warbalde matiyanka isku xajiyo wax doodoona sanadkii labaad markii wax elnay waxay nagu noqotay wax helitaankii ciyaarkii farxaddii waa la soo ilowey waxda markii hore markaad gacanta ku hayn iyo markay wax gacanta ku haysay iskuma ma noqoreys markaagina ugu horeysayna noqoto wax aqab badan ba ayaa ku qabraya dadkii iyo maartay sir leeyahay discipline kii qalaashiraya maxayda kulli markay wax imato oo dheef markay imato dibteedana way imataa laakiin hadana sidii loo maareeyay ee iskula fahmay ayaa qaar oo waxa daran in kooxdiiba halkaas ay ku kala dareertay ayaa kala dareertay waaka kooxa badan way ku kala dareertay laakiin alxamdulillaah dhabarkaan u dhiganay oo aniga staffkayga ba dhabarkaan u dhiganay waana maareeynaa alxamdulillaah ilaa nagu asturay ee de kubadii shampiyonaagii sanadkii nagu yeeyay sanadkii sanad nagu yar adkaad ugu ahaa alxamdulillaah waana ka hadnay maaragtay inaan la dhaxno la ragalbaki ee sanadkan waxaan salaan meel dhignay inaan waji cusub aan la imano oo wajigii hore xayablay oo demi 18kii lagu gareeyay ku kasii wanaagsan inaan la imano aniga maaragtay staffkayga iyo tababaraha waanse maaragtay shir baan wala qabsanay ahayd war wixii hore se ugu gudbnaa wixii hore waxaan ugu gudbnaa inaan waji cusub aan meeshii aan la imano waji cusubna waxay ka bilaabmaysaa inaan jiro qaar aan ka tagno waa sida tahay noloshu ay tahay noloshu ay maaragtay caalamka kubadda caalamkuna ay tahay war sidee anode ku gundheer markastaba horta xaafadeedii aan ka bilaabo haddii aan xaafadeedii ka weeyna bilbila aan dhaafin u gudbin iska waxaan faa'iideen inay bilbila ay dhaafto ay ugu hayn markastaba inta u badan ciyaartooda aad baa loo raadaa dhal inta kubadda horeyal ka ciyaartaa waxa u badan xaafadu intaasi bilbila ayaa la raadaa anagu ogsoon kooxiga oo inay bilbila soo maray kooxdii orbital balbal oo oran jiray kale oo caan ka ahayd balbala maantana way jiraan dhalinyaro badan oo deedeega ciyaara turaajay midna ciyaara oo xafada balbala ka dhisan way jiraan laakiin kuwa maanta la taaban karo horyaalka reer koowaada ciyaara xayaablay ayay ka dhisan yihiin xayaablay waa qayb ka mid ah xafadooyintaasi balbala kulli waa mid laynagu hambalyeynayo oo hambalyeyn nagu leenahay Maxamed kooxdu waxaa soo tibaaxday waxay leedahay da'yartii ayay leedahay da'yartaas iyaga laftoodu horyaalka kaalintii bay kaga jiraan ma ciyaartoyaal ayad ka soo qaadataan oo keentaan maxayda premier league soo qaad keentaan ama kooxda horyaalka ee koowaad ciyaaraysa aad keentaan sidee baad iyaga laftoodu aad uga shaqeysaan da'yarta yar waxaan sameynaa moodi 17 ans iyo moodi 15 ans moodi 17 ans markay ka weynaadaan waxay gali karayaan adeeta inay de'aana ma keeni karaysid wali ilmihii xoog ma bislaan inuu shampiyonaagii waawinaa u jig iyo wax soo barto markaas waxaan sameynaa kula dadaalnaa lemayer inaan trojan division ay kibada kale asxaabta hay asxaabta brisbane kale asxaab aan la kaashto aan geyno sidii bal maaragtay jaranjarada ilmahaas uu soo socon lahaa trojan division markuu soo ciyaaro dadii soo ciyaaro markaaban maaragtay goobti keenaysin haddii kale waxaan eegnaa wixii bal rebel bilaa aan bariix iyo bilaa khaas ahaana ee kooxaha ku jira ayaan bal la dadaalnaayo war soo dadaal bal dhuk soo dhawowo sidaan kooxdii kugu soo gelino xafadii kugu soo celino ayaan sameynaa coach Guuleed Umar ciyaartii ugu dambeysay toddobaadkan waxaad la ciyaareysaan oo gobolkii dakhil gobolka midnimada gobolka Cali Sibiix ayaa ciyaartaas ka dhacaysay
ciyaar aad u xiiso lana waa ahayd ciyaartu. Guulna waad gaadheen oo waad soo badiseen, bal ciyaartaasi bilowgii sidee bay kula ahayd? Ma islahayd adiga coach ahaan guul ayaad ciyaartaasi hananaysaa, ma islahayd? wallahi maxamed, waxa weeyaan horta kubad marka la ciyaaro mid unbaa badiya, taraakana waxaan u tagay inaan badiyo, inaan guul helo. waan rajeynayay bilowgii maashkuna wallaahi dakhil dee waa kiib weyn oo intaa oo sanadood ku jirta deaaga waxa weeyaan wuu adkaa maashku. Midda kale dakhil maanta waxaa la odhan karayaa ciyaar ahaan waxay ka mid tahay kooxaha horyaalka ugu wanaagsan ayay ka mid tahay, walow inta badan shabaga ayna gelgelin, laakiin ciyaar marka la yidhaahdo inta ciyaar ciyaartii carta la ciyaartay daan ka hadalno, ciyaarihii hore ay booliska la soo ciyaartay daan la hadalno, waxaad muddaa inay ciyaaro fiican garoonka kusoo bandhigto, laakiin dhammaystirkii uu ka dhiman yahay oo keliya. Waa koox weyn oo kooxaha horyaalka orka koowaad ciyaara ka mid a. Sidee bay gebagabadu ciyaartu nagu dhammaatay? Wejigaysalina lahayd walow xitaa goolka ay nagu hormareen kooxdu? wallahi wayna gelgeleen, magarayn la gelgelo adoo haddana wixii iska qornaa waxa weeyaan intii dambaayay way relaashiyeen anaguna bressiongii baan dee ayaan de biirannay de biirannay biirannay waa saacad saacad dhammaanaysa waxaan ayaan dee waana dadaal waxaan daxagaa lagu tegay dee doonitaan rabe weyaan, laakiin maashku uu veer buu ahaa, aada buu u qurux badnaa, inkastay dabaaluhu iyo dee kusooga cali sabiix ayaa iska adag tahay, haddana maashku tare uu veer buu ahaa, si fiicanna dakhle u ciyaartay. Jawaabtiina waa bixinay, guushiina anaka dana soo raaday alxamdulilah. Ciyaarta kugu adag eed isleedahay coach, ciyaartaasi way adag tahay, waa ciyaartii horyaalka ama kooxaha ugu adag eed isleedahay, waa kooxaha ugu adadag eed maxayde kasii tababushaysanaysid eed markasta kusii dhiirigelisid dhallinyarada ama kooxdaadu waa kooxdii? wallahi daa maash waliba anigu aan ciyaarayo kubada anigu waa ila kulul yahay, waana deeayo maanta waa adiga arkaysho banaagii jabuuti in weji kale weji kale u leeyahay maash waliba uu ciyaaraysa waxa weeyaan dadaalkiisa wanaad keentay maanta kadidiin kasoo fula ahaado ku shan sanado ku jira ku toban sano ku jira shabanaag ahaado maanta lama kala dhaco maashka igu adagaa odhan kare waxa weeyaan kulli waa mashka cartoumbaan dagaal ku talagalay kulley. Marka aad dagaal leedahay macnuhu kama dhigno, dee dagaal inaan kama dhigno waa ciyaar adag waa kaas aragtidaada ku salaysanka coach ahaan, haddii lagu odhan lahaa maanta dhinacii taageerayaasha albaabka ayaa laga furay oo daaha ayaa laga jaray oo garoonka uu furan yahay, ma isleedahay kooxdaasi ka dhisan xaafadda Xayaabley garoonka ciyaarahayga way soo buuxinaysaa, ma isleedahay annagoo dareenna isla markii horyaalka la bilaabayba in garoonka hortiisu ay markasta ay aad u buuxdo, ay dhallinyaradii ama dadkiina reer Jabuuti taageerayaasha ay rabaan inay horyaalka qayb qaataan ay daawadaan? Taasi waxay ka mid tahay xaaladda sanadkan iyo xarakaadku horyaalku leeyahay ay ka mid tahay, laakiin ma daneynaysaa ka kodshahan in dhallinyaradii Xayaable ay garoonka soo buuxiyaan? way soo buuxinayaan oo maxamedow sanadkii ugu horeeyaan soo fulnay waxaan ahayn ciyaalka taageer ahaan u badan ayaan ahayn. iminkadan haddii baabada maanta laga furo Xayaabley dee waa kaartii balbalad oo laba loo kala qabiyaan subartaan inaan horta buuxinayno meeshii teedina aana gelinana dee mas-uuladuna dee kulley garab jogaan oo haddii dee rentry ay tahayna brisong uu ka qayb galaa wixii dee dhaafaya ilbaanka lagu dhaafinayo, laakiin xaafadu waa xaafad usoo jeeda ciyaaraha aad usoo jeeda, dhanka gabdha haday tahay dhanka ragga haday tahay ilaahay dee mas-uule fiicanna u siiyo, waa meel isku daba xidhan deewaa meel wejila aad mashuule. aad baan kugu mahadnaqayaa kulley, waxaan ogsoonnahay in caabuqa covid snef awgiisa ay garoomadu weli ay xidhan yihiin, xagga taageerayaasha ama sboorteradana weli loo ogoleyn, walow xoogaa yaryar kooxaha loo ogol yahay, balse dhallinyaradu ay aada u danaynayso inay horyaalka ay ka qayb qaadato sidee u daawan lahayd horyaalka qaran ee dalkeena jamhuuriyadda Jabuuti sidee doontaba ha ahaatee, balse weli taas ayaa hortaalla oo iyadu oddaas ayaa weli hortaalla. Waan rajaynayno haddii ay bidhaahdo sanadkan 2022-ka in daah laga qaado haddii ay bidhaahdo. Dib haddii aan ku jalleeco guddoomiye Maxamed, waxau kasoo dhawaajiyey guuleed cumar dhinacii haweenka, ma jiraan gabdhada yara oo iyagu horyaalka ciyaara anagoo ogsoonay sanadadii hore
إن أي عيار يسي كواحد عاسي حفظ حجاب لي كسو جوكتا كما دردنا عحوين كاي عياريين مجران سيدي باسي أمار ريسان إياسا كوشوغا ما ديك أمبا قبيهان با مامولاكا قبل وجران أو شامبيونا قوي عياران يكونا أو سنة كيني صدح هذا يكونا الحمد لله دي سفي عنا مرتي وان وانا waan la dadaa in kasto de kubadi hablaha iyo kubadi ragina isku mid ahayn ee dhinaca naga haysto dakhli aan dhibaato dhinaci ragii baa de ragii baa la maartay la dadaa ayaa haweenka sponsor ee maartay waa adag tahay isagu heshiid laakiin dadaalkiigana waan wadnaa ee alxamdulillaah maartay anoo in kasto ee siriya sponsorki raga ayaan maartay uga yar dhax uga yar dhax sarsara markaasi hablahi wallahi markaas ana waxa noqotay deemka championship waxa noqday lacag lacag buu noqday kooxda faadna halkan taagantahay kooxda sponsor haysta jeerti uu ku soo biirtay iyaduna easy card kaado maantana inta kale ekibada kale dayr dhaanto waxa la la dadaalayo sponsor iyo kuna heleen de sidii de habluhuna de imika waxaad mudan inay kubadii imika hable u soo baxayna soo jalaarayaan de dadalkiigina waa wadnaa inaan maaragtay sidaa iyo si ka fiican maanta xayablay maali habluhu maali yaro hir waa naga yar joogaa meel yar xun bay naga joogaan meesha ay meel ka fiican inay gaaraan oo markaasi waxay leedahay iyaguna waxay leeyihiin staff isa iyay leeyihiin president maamul isay leeyihiin guud ahaaneen anaa ka xukuma oo madama de strategi iyo association-ga anagu leeyahay أنا جود هانيت كحبكم لكن ستاف في سولي يهي بريزان إسا سكرتير زنال كوش ما نتي ستاف سكرد سنبولي يهي أو يكونا كود حجرة ستاف هاو شو ودا أو ما نتي سبوركينا كود حجرة إن محمدو هديات قصور دو وجسر دين عهوين كو وجران أرن كينو ما أرن كو ليسن وقولا هاتي كوباد أيا مسي وحكالو أجرة أما أتكو تلجرتان إنك سوي بالبلاء خاند يو باسكيدو كويري هاي وحرمه هوجين اللهين ولو كويالو قرن كروا فهد الله قتلك علي إن عيارة خاند بالك لو عيارة حيابلي دلني يرد حيابلي دررهان يا موقعان دلني تي هوريال كير كوبا ده سكرته واحد مودش دلني يرى إن لسون قيدنا عموقة سنة كجوري وعادو قرح بدن أو تي يو جربله بسم الله ما شاء الله ما كنت لجرتان أجندها من يجو جيران خاند بال inaad asaastaan dhalinyaro handball oo ka socota xaafadaasi xayaablay ma ku tala jirtaan kaleeb wax kasta u dhameystiran yihiin in aad noqotaan oo dhinaci handballka iyo dhinaci basketkaba iyo tii kale la layskaba volleyga loo yaqaan kubadda la layska loo yaqaan intaas ma ku tala jirtaan maxamed mise waxaad leedahay intan baan wali la tiicayaa ee intan ay u koobnaato ayaad leedahay ka gudoomiyahan may waa run horta sportigu inuu kugu dhannaado maadaama hadda aad tahay kulub kulub maxaa ka dhigan tahay meel kasta markaasi hadii ma club atid waxa weeyaan inaad xarumi sportiga kalena aad ka qayb gashid ajundaha horta maartay bal intan yaan de yaan inaan hagaajiyo dariiq fiican sameeyo sidii tii kalena ugu gudbiyo oo horgasho markaasi ajundahayga way ugu jirtaa ama sanadkan aan noqoto ama sanadada baa noqoto inay horta handball iyo basket aan ku soo durno madama insha Allah wasiirka dhalinta ciyaarahana aan habeenkii boonaanayga isla joognay aan kaga faa'iideysan doono inay CDC-gu waxay ku asmaxaysaa inaa sportadii kale aad ku ciyaarsiisid aad meel aad ku tababaraan haddii aad haysan kulli taasi horta CDC-yadu ama xarumaha horumarinta bulshadu waa mid aan anaga lafteedu maxay tahay badan ciyaaruhu aan u hanweynahay waayo waa goob inta badan ay ka socdaan wacyigelinta dhalinyarada dhalinyarada kaartiga meel kasta oo leh CDC ama xarumaha horumarinta bulshada lehna waa meelo lagu qabto haday tahay aqoontii haday tahay waxbarashadii haday tahay wacyigelinta dhalinyarada kaartiga haday tahay ciyaarihii wax xarumaha ka socdaan waa mid aan ku hambalyeynayno xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha oo iyadu taas ku hawlan xaafada xayaableyna anagu og bulsho weyntaasi xayaabley kulli inay hesho CDC waa mid lagama maarmaana ay ku kulmaan laakiin inaga ahaan maleedihiin kooxo in
حقل دقن كه هدي عندنا إسبورك كان كجذبنا أو وقتي هذا هذا إسبورك عيار إنسان أم بحثت كلمة في عم بسوق عشان إذا قلفتوا لجان هذا حقل دقن كه يدل يرد لجان هذا مكوا إنسان أو كوا دان قبها سي حقل دقن كه والله نحيا بلي هانا دين نحي دقن كوجرة حتى على وحلينا هاي شنتين عسكر لنا هاي ونوه سنوم وليه دتكي شعور قليه dalintii xayabli oo dhan had maaratay waxaan qaadanay inaan isku keenno meel qura aan meel qura hadayta maaratay dadkii kala baxsanaa dadkii hore gacan qura noqono dadkii hore sportka garreeyayba iyo dadkii dababa meel qura isla jaan qaadno war xafadeen xayabli ay qurxsan lahayn insha Allah hawlo waaweyn aan uga socdaan xayabli waxaan ku gundheernahay insha Allah sanadaha soo socda inaan taranka haday sanad ka noqoto iyo hadii ay sanadaha waqti kale president federation wala kaashatay wasiirkana wala kaashatay hatta madaxtooyadana wala kaashatay insha Allah ha inaan helno garoon weyn wala garoon ma wala inahay garoomada nolol hagaajiyo nolol dhaqaajiyo maratay kamid noqono sida dal sabax garoon weyn u leedahay ana kuna u yeelano madama xayabli maanta aad bi u weynato sportigi maratay waa laga marmaan in loo dhaqaajiyo dhalinyarada aad baan kugu mahadnaqayaa in gulad umar xafadaasi xayablay dhalinyaradaasi ka socota in ayaa tababar u tahay SNSS ku ciyaarta horyaalkana sanadkan wajigiisa waad arkaysaa in sanadkan maxaad ka rajaynaysaa horyaalka maxay satay aragtidaada ku saleysan sanadkan aan arkayno horyaalku heerka uu taagan yahay iyo sidoo adag yahay sanadaha dambe ee soo socda horyaalku isbeddelada ku imanaya sidee baad u aragtaa mashruucata Djibouti horyaalkeygu dariiqi loo baahnaa ayuu ku dhacay maanta ma loo oran karaya sanadkan insha Allah annagu hadaan nahay xayabli kulliiba waxaan rajaynaynaa waxa weeyaan in aan imanno kalmaha ugu horeeya kastoo ma tusho banaagu aad iskaga adag yahay shuban banaaga Djibouti inuu dirac ku dhacay waxa ay cadeeyeen maanta dhalinyarada ay baxday ee disaadka waniga arkay kubadda Djibouti aad baan ku faanaatay presidenta federasyon ga dayaa ma hadda iskale xukuumadda wadanka ayaa iskale ma hadda iyo waxa la wixii ku dadaaliya in kaani haato maanta aad cad meel waliba laga dhigaysanaya kubadii hadii la maqli waayo hadii la arki waana maqalki ba jira waxa weeyaan kubadda Djibouti dariiq fi aan ku jirtaa waxaan dowr rajaynaynaa inta ay in kasi badan annaga hadaan nahay xayabliina waxaan darajaynaynaa maanta dadkaste adag tahay shabanaagu kaalmaha ugu horeeyay inaan imanno in daawadayaal in ciyaar aad u xisale ayaa ka qabsoontay garoonka weyn ee Guuleed maalintii sabtidi ciyaartaas ayaa ahayd mid u dhaxeynaysay kooxda ilaalada jamhuuriga ee JR Siyaaf iyo kooxda kale ee iyadu ligeega ahayd ee la ciyaareysay ciyaartaasi ee ka soo jeeda gobolka Cali Sabiix ciyaarta ayaa ahayd ciyaar aad u xiiso badan oo labada kooxoodba isha ay isku hayeen ilaalada jamhuuriga Higsiga oo waxa uu ahaa sida ay sanadkan u difaacan lahayd horyaalka heerka koowaad oo ay sanadkii hore ku guuleysatay ciyaartaasi ayaa ciyaar qiimo leh waxayna ku dhamaatay laba gool iyo hal guushana waxay ku raacday ayaa ahayd kooxdaasi ilaalada jamhuuriga ee baldaawadayaal xoogaa ishan ku qabano xukun warameysa ee la socod wanaagsan ciyaartan waa ciyaar u dhaxeynaysay labada kooxood ee kala ah kooxda ka soo jeeda gobolka Cali Sabiix iyo kooxda ilaalada jamhuuriga ee ku ciyaarta JR Siyaaf ciyaarta ayaa ahayd ciyaar aad u xiiso leh oo dadweynaha ciyaaraha kubadda dalkeenna jamhuuriyadda Djibouti ama horyaalka dalkeenna xiseeya ay aad u daneynayeen maadaama labada kooxood ay kala yihiin kooxyadu sanadkii hore horyaalka qaran ee koowaad ku guuleysatay iyo kooxda ka soo jeeda gobolkaasi caska oo iyadu horyaalka qaran ee dalkeenna qaaday 7 jeer oo isku dabaxiga walow sanadahan dambe ama labada sanado ugu dambeeya ay kooxda Asas Telecom hoos u dhaca uu ku yimiday ilaalada jamhuuriga ciyaarta qaybteeda horeba ciyaartoyga Abu ayaa ahaa ciyaartoygaasi uga ciyaara khadka dhexe kooxda ilaalada jamhuuriga ee JR Siyaaf ahna kabtanka kooxda ilaalada jamhuuriga ayaa isagu hal gool u saxay kooxda ilaalada jamhuuriga kubad aad u qurux badan oo dhexda ka soo shaqeeyeen kadibna ay isku dhidhiibeen ayuu ciyaartoyga Abu oo kabtanka ahna lambarka 10ka ee kooxda ilaalada jamhuuriga JR Siyaaf uu gool aad u qurux badan isagu u xaqiijiyay kooxdaasi ilaalada jamhuuriga ee JR Siyaaf ayaa iyadu ciyaarta qaybteedii dambe keentay gool labaad taasoo ciyaartu noqotay laba gool iyo iber ciyaartoyga Umar Cabdalla ayaa
ciyaarta qaybteeda dambe isagu u soo saaray goolka labaad oo isagu ciyaar weer ciyaartoy weerarka uga ciyaara kooxdaasi ilaalada jamhuuriga ee JRC YAF gool iyo ibarna sida ayay ku qaadatay kooxda ilaalada jamhuuriga JRC YAF ay doontaa baahatee kooxdaasi kasoo jeedo gobolka Cali Sabiix ayaa iyadu ahayd gool aad u qurux badan dhalisay iyadoo laba gool socoto keentayna hal gool kooxdaasi kasoo jeeda gobolka Cali Sabiix si Cali Sabiix ayaa tiraba dhowr jeer isku dayday sidii ay u keenin lahayd goolka labaad ee barbardhaca balse waxay noqotay mid u suurtagal weyd kooxda Asas Telecom halkaasna kooxda Asas Telecom waxa iyadu la kulantay guldaro sidee doonta baa haatee kooxda ilaalada jamhuuriga ayaa horyaal keerka koowaad iyadu 10 dhibcood ku hoggaaminaysa kadib markii ay guushii ku raacday iyadu ka guuleysatayna kooxda kasoo jeeda gobolka Cali Sabiix laba gool iyo halna ku sabootiday kooxdaasi kasoo jeeda gobolka Cali Sabiix hadii aan daawadayaal intaasi aanba xogtaasi aan inta kaga imano ciyaaraha sida todobaadkan loo kala badiyay hadii aan xogaa aan wax iniga xasuusino dakhil iyo xayaablay waxay ahayd kooxdaasi dhalinyarada SNS xayaablay ayay guushii ku raacday gobolka Cali Sabiix iyo ciyaartana ka dhacaysay laba gool iyo hal ayayna ku dhambaatay ciyaartaasi SNS xayaablayna guusha iyada ayay ku raacday 3 dhibcood soo qaadatay gees kale booliska qaran iyo kooxda marsada ee Poorka kooxda booliska qaran iyo kooxda marsada oo ciyaar aad u xiisal ay dhaxmartay ayaa hadmiday guusha ku raacdo kooxda booliska qaran oo iyadu hal gool iyo ibar daqiiqadii ugu dambeeyay ku sabootiday kooxda marsada ee Poorka sidaan inii soo sheegay gendarmerie iyo cartana 4 gool iyo ibar gendarmeriga ayay guusha ku raacday xagga Asas Telecom iyo ilaalada jamhuuriga JRC YAFna ay ku dhamaatay 2 gool iyo hal guushuna ay ku raacday kooxdaasi JRC YAF hoggaanka waxaa fadhida kaalinta ugu horeysa oo hoggaaminaysa waa kooxda JRC YAF waxayna ku hoggaaminaysaa 10 dhibcood labaad waxaa fadhiya waa carto oo iyada la qabtay 9 dhibcood ayay ku fadhida xagga booliska iyo xayaableyna 8 dhibcood isla leeyihiin isla fadhiyaan kaalinta 3aad haddaba annagu habeenkani caawa intaasi kusoo xidhayna ciyaarihii aan ku qaada dhigaynay balse intanan habeenkani caawa aan barnaamijkeena ka bixin ugu dambeyn aan jaleeco gudoomiye maxamed cilmi xoogaa aan jaleeco gudoomiye waxaan soo gaadhnay habeenkani caawa gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay ugu dambeyn habeenkani caawa maxamed maxaad ku gabagabayn lahayd waxaan ku gabagabayn lahaa maxamed horta waxaan ihi lahaa baaxda kubadda inaan maanta meel fiican buu brisangeena federaasiyonka meel fiican buu wadaa oo 4 sano soo socotana inuu meeshii maanta ugu joojiyey inuu ka sii qaado ayuu insha allah ayuu maaragtay higsirayaa waxa weeyaan haddii ay maaragtay uu tareenku dhaqaaqo inaan anakuna ka hadhno maaho maaragtay gudoomiyeyaasha maaragtay ekibada waxaan ka leeyahay oo baaq ugu diraya war kubaddii inuu way dhaqaaqday bal anakuna ha soo dhisno waxaan ahay dadkii kubadda meel fiican gaarsiin lahaa waxa weeyaan qof kastaba inuu xilkiisa qaato oo kooxdiisa oo sidii u maareyn lahaa u qabto ayaan ugu baaqayaa iyaka insha allah xaafadiina xayaablina waxaan ugu mahad celinayaa si kastay horta noo garab joogaan inay mahad bay leeyihiin sidaa iyo si kan muujina insha allah ayaan ka rajeynayaa haddii marqabeynada tahay haddii ay eeliyaasha tahay haddii ay gudoomiyaasha waxyaabaha dhuka xaafadda ka mid a mas-uulada kaadarada iyakuna ay maaragtay ay xayaablay inay garab joogsadaan oo koox kaloo labaad baada iyaday barwaaqana xayaablay unbay ka tirsan tahay oo iyakuna aan garab joogsano iyakuna haddii ay dadaal tahay haddii muruq tahay wixii aan laqaban karana aan la qabano iyakana aan soo tiirino waxaan kaloon ugu mahad celinayaa gudoomiyaha sanasesta gudoomiyada sanasesta deeqa axmed rooble oo intaa oo dhan soo garab joogtay wallaahi maalinta qola un tagaba marxaba fadhigayga kacdaa waa gabar aad u fiicanna oo goba qadarin mudagana insha allah iyadana maaragtay meel iyo meesha ay meel ka fiican baan usii higsirinaa insha allah waxaan ku maaragtay ugu mahad celinaynaa oo kale madaxweynaha dalka alxaaj ismaaciil cumar geli iyo uridiisa iyagoo markay mar kastana xayaablay khaas ahaanba ugu gundhiriyiinba oo noo eegaan oo noo ilaaliyaanba iyo xukuumadda oo dhan anoo kala qaadqaadeen iyakuna insha allah iyo wasaaradda ciyaaraha gebi wixii ciyaar soo galaba hataa macalaa haddii baaxda idaacadda inay tahayna iyakuna waxaan ugu mahad celinayaa marti sharafka ay noogu soo mar qaadeen oo maaragtay adiguna ka mid tahay maxamed insha allah taa iyo ta ka sareysana insha allah waan rajeerinaa meel fiicanna inaan gaadhno sanadkan ayaan ku rajo weynahay inaan titerka aan ka meel galno aan ku tartannana labadaa titer insha allah ka qayb galno aad baad u mahadsan tahay maxamed cilmi cumar ugu dambeyn maxaad guuleed cumar maxaad ugu dambeyn ku gabagabayn lahayd coach waxaan ku gabagabayn lahaa insha allah waa kubadda jubbada dhaqaaqday
dhan walba ka dhaqaaqday muruq iyo maal wixii la gelinayay maskaxba midbeen waxba kala hargan tareen ka dhaqaaqay horumarka kubadda dhan walba la iska kaashadeena in laga dhaadhicin oo midba intuu kare ku biireen anagu ku dabaaqayna insha Allah mahadsanid guuleed cumar haddaba daawadayaal waxaan soo gaadhnay habeenkani caawa gabagabadii barnaamijkeena waxaan si aada ugu mahadnaqayaa waa bahda igala qayb qaadanaysa habeenkani caawa barnaamijka oo kale ah gudoomiye maxamed cilmi oo isagoo gudoomiyaha dhalinyaradaasi xaafadda xayaabley ee ku ciyaarta snss iyo sidoo kale weliba macalinka ama baraaga kooxdaasi snss xayaabley oon aada ugu mahadnaqayo oo igala qayb qaadanaysay barnaamijka sidoo kale waxaan si aada ugu mahadnaqayaa inta maqalka iyo muuqaalkani soo gaarsiinaysay haddii aan nahay bahda ciyaaraha wadayaal waxaan leenahay sanad wacan oo wanaagsan sanadka 2021 waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo noqdo mid bashbash iyo barwaaqo iyo baraare dalkeenu ku gaadho ayaan rajaynaynaa haddii ay baraahdo gabi ahaan inta xiisaysay sportka ee naga waraysa ee nala